Soomaalidu waa dadka si man isticmaalka shaaha waxay dabeecad ahaan u daagan baahida iyo xiisaha ay u qabaan cabistiisa. Shaahu wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo tiro badan. Haddaba maxay yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Shaaha xaabadu waa noocii ugu horreeyay ee Soomaalidu asal ahaan samaysan jireen ilaa ay haddana ay jiraan meelo lagu sameeyo oo lagu cabo. Inkastoo sii dabargaaya cabistiisu goobaha laga heli karo waxaa ka mid ah miyiga, dhadhan ahaanna waa ka ugu macaan uguna wanaagsan shaahyada. Shaaha dhuxushu waa ka ugu badan ee laga cabo magaalada. Liibaan Cumar iyo macaamiishiisa ayaa nooga warbixiyay noocan iyo wuxuu kaga duwan yahay noocyada kale. walaal wuxuu kaga duwan yahay shaahan kale. Waa dabiici oo wuxuu leeyahay dhuxushii warta ku yahay dhadhan wanaagsan yahay. Professor Mareykan wuxuu yidhi cuntada ayidaa taqaanay, cuntada ta ayidaa taqaanay cunu, waayo wax kasta markuu kasii tago uu casri noqdo dhibteeda uu yeelanaya. Marka warta uu ka tagay wanaagsan yahay xagga dhadhankii, maxay ahayd kuwa wixiyool waxaan daas ay mashiisanayna aan lasi aad lagu sitsaa iyo wixii u badan dabeecigada caanihii xoolaheena dhuxushiiyo waddankiya waxyaalo fara badan. Sida ogna shaaha waxaa laga sameeyaa waxyaabo kala duwanoon isku dardaray sida sokor iyo shaah, shaahi madooba iyo caanihii. Dhuxushu waxay u saamaxaysaa waxyaabahaasoo kale dhan markale isku daro si fiican bay ula falgelaysaa mid walba midda kale, oo tasti fiican buu sameynayaa marka loo eego sida ka mashiinka. Sidoo kale waanu ka jaban yahay. Waxaa kaloo ku doortay caano fresh oo caano geel oo ay ognahay dhaqanka Soomaalida halkuu ka taagan yahay ayaa lagu daraa. Waxyaabahaas oo dhan baa ku doortay. Waxaa sii jira kamiyiga lagu sameeyo xaabada oo kasii wanaagsan xitaa ka dhuxusha. Marka midba midbu kasii naajiraalsan yahay ayuu ka fiican yahay run ahaantii. marka xagga qiimaha loo eegayna boqolkiiba boqol waxaa ka wanaagsan, waxaa ka jaban shaahan muxuu ahaayee dhuxusha. Shaahan makiinadu uu ka qaalisan yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay isagu waa natural. Wuxuu ka samaysan yahay shugarkii iyo caleen iyo biyo, waxaa lagu soo kariyay dhuxushanii naturalka ahayd. Marka wax mashiin soo maray maaha, waxyaabo kaloo blastiga waxyaabo waddan kale laga keenay maaha, waa shaah natural. waa kii aynu inta badan inagu soo isticmaalayna. Marka uu ka dhadhan wanaagsan yahay, uu ka tayo fiican yahay, maxaa dhinaca marka loo eego khamrad jebiyaha uu ka wanaagsan yahay, kana dadka khamradda ka jebiya marka loo eego kii kale ee iminka inagu cusub. Makiinadu wuxuu ka mid yahay shaaha casriga wuuna ka waqti kooban yahay marka loo eego noocyada kale ee dhuxusha iyo xaabada. Sideeni caadiga hore Soomaalin baa jira soma, iminkan casri baa lagu markaa uu ka tabar badan yahay doorto waa shaah markaaba lagu sameynayo ilbiriqsigaaba degdeg weyaan markaaba lagu dadejinaya libtoonkoo kale waxyaalo yaroo dee ilbiriqs lagu sameynay weyaan markaa shaaxina caadigiya dee dabka lagu sameynayay ugu kaleba dee kana ka wanaag ayo dee kana dadku iska jeceliyino iska cabaan. Nooca leyrka ku shaqeeya waa ka ugu fudud dhammaan noocyada kale. Habiibo Mitaanuuri MMTV.